kulanti wacan halkan waa Hirweyn. Dhacdooyinka argagaxa leh ee la xiriira dilalka aanooyinka qabiil ayaa ku sii badanaya deegaanada maamulka Galmudug. Xalay deegaanka lagu magacaabo Ceel Barakandi ay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan waxa hoos yimaada magaalada Gurceel, waxaa lagu dilay macalin dugsi, sidoo kalena waxaa la dhaawacay xaaskiisa. Maleeshii hubeysan ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen macalinkan hoy uu ka deganaa deegaankan, waxaana lagu soo warramayaa in macalinka la dilay, sidoo kalena xaaskiisa la dhaawacay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in macalinka isagoo gurigiisa jooga weerar lagu qaaday, isla markaana halkaas ay ku dileen maleeshiyada hubeysan. Macalinkan waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaankan, waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Cali Axmed, waxaana uu ka mid ahaa macalimiinta dugsiyada qur-aanka ku haya deegaankan oo hoos yimaada magaalada Gurceel ee gobol Galgaduud. Sidoo kale, xaaskiisa oo qabta dhaawacyo culus ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Gurceel ee gobol Galgaduud, halkaas oo iyadana lagu dabiibayo xaaladooda. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga argagaxay dilka macalinka dugsi qur-aanka ah oo lagu dilay deegaankan oo lagu magacaabo Blankandi oo hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dilalka aanooyinka qabiilka ayaa waxa uu si weyn ugu soo batay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduuda, waxaana halkaas lagu dilay caruur iyo sidoo kale dad kala duwan oo aanan waxba galabsan, dad kala duwan oo kasoo jeeda labada maleeshiyo beeleed. Dilalka maleeshiyo beeleedka ah ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dad aan dagaalka qayb ka ahayn, kuwaas oo guryahooda ama sidoo kale goobo kale ku sugnaa. Maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhibaato weyn ay ku hayaan dadka deegaanka oo maleeshiyada labada beel kasoo kala jeeda. Maamulka Galmudug ayaa ku guuldareystay inay xakameeyaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee deegaanada maamulkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto dad loo soo qabtay oo la maxkamadeeyay oo dhibaatooyinkan si loo yareeyo. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay si weyn uga argagaxeen dilka macalinkan oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Axmed, oo ka mid ah macalimiinta deegaankan isla markaana sida weyn looga yaqeenay. Waxaa lagu wadaa maanta lagu aasay deegaankan, waxaana uu sababsaday gacanta maleeshi hubeysan oo sida la sheegay ay dirir u dhaxaysay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankan. Xiisad ayaa ka jirtay. Maamulka Galmudug ayaa hore loogu baaqay inay tagaan deegaanadan si xal waara loogu soo dabaqo. Inkastoo maamulka uusan tegin, haddana dilalka waa ay sii socdaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Wixii warar ee ku soo kordhay dilka macalinkan iyo waxyaabaha kale ee kasoo cusboonaado waxaad ku daawan doontaan wararkani barnaamijyadeena dambe. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadibaxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.